saraakiisha ciidamada bilayska iyo wadamireysta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo goorno way tusi wada jira warbaahinta ugu la hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen hawlgallada ay ciidamada bilayska ee Soomaaliland ay sameeyeen saacadihii la soo dhaafay kuwaas oo ay ku soo qabqabteen gawaadhi lid ku ah amaanka caasimadda Hargeysa waxa ilaa hadda lagu soo qabtay gaadiid kala ila fidista oo loo adeegsanayo dambiyada gaadiidkaas qaarkood waxaan ku haynaa lambarlaan qaarkood waxaan ku haynaa buuglaan buuggii baabuurka aan lahayn qaar waxaan ku haynaa lambarlaan oo lambarraday ka furaya habeenkiina kuwa waxdaa iyagay ku boodaan ay ku cararaan sidaa darteed baaritaan daba baan ka wadnaa iyadana oo aanu kula dagaalamayno wixii dhaqan xumo ee baabuurtaas iyo inaan ku soo celino marxaladeedii wanaagsanadii ay lahaayeen haddii ilaahay ka dhigo toddobaadkan waxaanu bilaabaynaa qorshe ah inaan u soo bandhigno dadweynaha waxqabadka ciidanka toddobaadkii kastaba qorshahan imika aan wadnaa hawlgalka waxaa ka mid ah in lagu soo qabto tuugta mukhaadaraadkii kuwii khamriga quudanayay iyo kuwii haddii bidikaley tuugta ahaaya kuwaasoo imika magaalada ku soo batay qabashadooduna wax badan oo ka midana la qabtay iyagii dhallinyaradan wax boobaysa haddaan u galno 2018 oo imika aynu ku jiro bishii toddobaad ciidanka booliisku waxay soo qabteen ilaa 304 dhallinyaro ah oo qaswayaa oo Hargeysa dhexdiisa laga soo qabtay dhallinyaradaasi ilaa 104 dhallinyaro ah waxaa ka wadaa la geeyey galaaxyo kala duwan ayaa ku dhacay ilaa 700 maxbuus oo dhallinyaradaasina waxay garsoor ku yihiin saldhigyada booliiska ee magaalada Hargeysa dhallinyaradaas qaswayaashii waxay keeneen taba cusub waa inaan hore u aqoon waxay soo kaxaysanayaan baabuurta fijiska ah dadkaa lagu boobaya dadkaa lagu dhacaya ciidanka booliisku in badanoo falkaa geysatay gacanta ayay ku hayaan waxayna horgeeli doonaan sharciga haddii ilaa ka dhigo iyagoo booliisku taa ka duulaya hawlgallada ay wadaan waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen ilaa 100 baabuur oo fijis iyo baabuur kalaba ah waxay ku xidhan yihiin kastaba xariir maxamed koosaar star tv hargeysa